qaadka hadaan laga soo jawaabin waa ku dhibaateysanaa waa joojineyna waxaan leeyahay qaadkaas hadaan wax laga qaban waa joojineyna baaqa dhageysta waa noo mudaharaad waa noo mudaharaad waa noo mudaharaad waa joojineyna waa joojineyna mudan madaxweyne hoosna soo fiiri mudan madaxweyne mudan madaxweyne dadka ma tashidana anaga hoosna soo fiiri dadka ma tashidana mudan madaxweyne hoosna soo fiiri anaga ganacsatada yaryar ee qaadka ku yibisa 17 ka degmo ee gobolka banaadir ayaa cabasho ka ah gudiyada qaadka ee fadhigoodu yahay Nairobi iyo Muqdisho cabashadaasi oo ku saleysan in laga siiyo qiimo badan oo dadku aysan awoodin in ay ku iibsadaan dadkan oo isugu jira haweenka danta yar ragga ka ganacsada qaadka ayaa waxay sheegeen in deyn badan ay ku gashay qaadka iska bada in ay faa'iido ka helaan oo ay reerkooda ku biilaan qiimaha ay iibiyaan qaadka iyo qiimaha gudiga ay ku keenaan ayay sheegeen inuu aad u sareeyo qiimaha gudiga keena qaadka oo sida jabkooda ay uga kabayeen lagu yeeshay deymo fara badan qaadalayaashan ayaa sheegay in shakhsiyaad gaar ah ay ku dhibaateynayaan shatiga dawladda isla markaana faa'iidooyin xaddaaf ah ay ka raadinayaan waxaana ay sheegeen in ay joojin doonaan ka ganacsiga qaadka uuna xirmi doono suuqa kale iibsiga qaadka ee Muqdisho fariinku aadan wax ka qabashada arrintan ayay u direen madaxda dawladda federaalka ee ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxaan qabnaa cabasho ku saleysan qaadka ee qaadka magaalada Muqdisho ka soo dega ayaan cabasho karnahay waxaan cabasho uga nahay qaadku Soomaaliya dhan ka dega ee Soomaaliya dhan ka degana Muqdisho meel si gaar ah waay ee dhibaato gaar ah nagu haya ee qaadku waa waxa waaye waa macnaha anaga dad muwaadiniin oo saaxiib ugtiin dad muwaadiniin oo Soomaaliyeed oo waxaan nahay ee qaadka maarta ka ganacsada ee xaq u leh inay keensadaan ama loo keeno oo ay gadaan oo xaqooda ka helaan ee kii aan keensanayna waa naloo diiday midkii aan la keenay oo aan marketka ka ahayn oo aan iib geyn jirnay oo magaalada Muqdisho teeriya afgooye teeriya Cilmaan aanu iib geyn jirnay xuquuqda aan ku lahayn waa ka weynay xaq aan ku leenahay iska dhaafe ee waa ku deymownay waa ku dhibaatownay meel aan ula laabano iyo meel aan ula cabano waan weynay waxa waaye walaalayaal dhibaatan qabnaa mushkilad baan qabnaa waxaan qabnaa duleysi aad iyo aad u fara badan in badan aan ka cabanaynay idaacadaha ka hadalnay mudaharaadyadeena la arkay waxyaabaha noocaas ah ayaa nagu dhacay waxa weeye anagu dad dhib wada ma nihin dad waxaan nahay noloshooda iyo ayooda ka fakaraya waaye caawa waxa meeshana soo taagay waxaan helnay iska daa waxaan annaga guryaheenna iyo biilasheenna dadkeenna aan ula laaban iska dhaaf waa daymaysanna qoortaan ka xirannahay hadda waxaan ka baqaynaa mararka dhow saacadaha soo socda maxkamadaha iyo saldhigyada in lakaga yeero waxaan ka cabanaynaa oon dacwo ka nahay cabasho ka midin dacwan ka nahay nimanka guddiga sheeganaya oo wax anagu ma aanan dooran oo guddi kama aanan dhigan ayagaa isdoortay haddana ayagaana dilaya oo noo wata masaar 80 doorar oo qumirada jaad kaa gadaa 160 doorar oo iga qaadaa haddaan diidana wuxuu yiraahdaa dikrata madaxweynahaysa mana banaan bixi kartid laamiga ma istaagi kartid anaa ku xiraaya waraaqdaas madaxweynuhu igu xiray jaadka aniga calaalan lahaan jiray aniga idila calaalan lahaan jiray waa la iga goostay mana raran karo diyaarad oo ma awoodo shati ma haysto dowladeed ayagaa ii diiday waan heli lahaa ayagaa ii diiday calaashaydii way tuureen haddii aan codsi dhiibtay oo codsi ka sii dhiibtana waxaa la yiraa intaas oo dikrata madaxweynahaysana waxa awoodidna ma leh rayadaa tahay marka anaga ayaa uma caman intana ma tasha iyo inta naga naxaysa iyo inta islaanimadu ku jirto inay naga qabtaan xaaraan ku naxayaasha ma naxayaasha beer madoobayaasha guddiga sheegtay oo cidna dooran oo iyagoo isdoortay oo tuugada codsi cabashana ilaahay baan u nahay tuugo oo cabamayno horay noo baadileen horay noo rafaadiyeen allah subxaanahu watacaala u cabanay allah subxaanahu watacaala u bandhigan inuu naga qabto waa muhdiyiin dowladda soomaaliya waxaan ka codsanayna madaxweyne adaa noo xirxiray cadow waa naga furfur cadow waa nagu dhajisay xornimada ay naga qaadeen wixii calaan leen jiray calaashu u diideen wixii shatilaashati u diideen madaxweyne naga qabo waa tuugo naga waxaan nahay hooyooyin dhiban oo haddii ilaahay ku roomo waadineena oo ganacsata oo xirxiran oo bahdilan waxaan u xirxiran nahay dad anagu aanan dooran oo na matelin oo aanan u yeeran baan u xirxiran nahay haddii aan war u sheegno inaan war waxaasi nama qabtaan oo warkaasi warna qabtamaa sida noo dhaama laba isku kaayagtaala ama ka tag ama qaado qofka wax waa bini'aadanka shaqada wuu shaqeeyaa masquul haddaad qodir shaqadaad waad ku qanacsantay annagu waan ku qanacsanahay laakiin waxa waaye waaba nala ka badbadiyey waa nala deymeeyey waa nala xirxiray dadkii qaar waa leeday qaarna waa ku daba jiraa waxaan si isku dii ilaahay kugu rooya isku mida baaq ugu diraynaa madaxweynaha xasan sheekh maxamed xamse cabdi bare ninka la yiraahdo ra-iisul wasaaraha
gudoomiyaha baarlamaanka ninka la yiraahdo xildhibaanada culimada awdinka aqoonyahanada wax garadka inta naga nahayso oo muslimnimadu ku jirto ayaan baaq u direyna waxaan codsanaynaa inay nasimaan oo ay nasimaan ama qaadka gabigiisaba ay naga joojiyaan maba doonayno waa ku dhibaatoonay waa ku daymownay waa iskula hadalnay waa fakarnay inayba naga joojiyaan baan codsanaynaa anigu waa dirtaan waa la dhibaateeyey dhibaatan loo geysay 25 doorar baa gadnaa 20 doorar baa gadnaa 30 doorar habeen kasta oo magaalada lacag ma taala magaaladii dabayl baa sakacaysa duufaan baa iska socota marka ma lacag baa taala magaaladii gobolada qaadka laga keeno 15 doorar 15 doorar baa la gadaa war aniga gobolka Baraandir wax ka uray oo 33 doorar iyo 34 doorar iyo 30 doorar loo qaadayo waa dhibaato anaga lagu talagalay waay marka waxaan ku codsanaynaa dawladda federaalka Soomaaliya arintan soo fargeliso inay maardil gaar u fiiriso inay bilaalnimada iyo hooyooyinka iyo dadka maatada la dhibaateynayo inay soo fargeliyaan waxaana ku banaanbaxaysaa waxa weey qaadkii waxa weey hadda meel ka soo yaala meel ka soo daasan yahay magaalada uu qarribahayaa amniga uu qarribahayaa waxa weey shaqadii baa socon weysay meel ka soo yaala dariiqsa amniga qaadkii waa yaala wuxuuna ku yaala waa dhibaato nimankaasi keenay oo shaqadii socon weysay qaadku markii beec cusub macquul yahay shaqadu waa soconaysaa oo waxa ganacsi waa soconayaa wixii suluxtu ay ku dhamaanayaan laakiin hadii waxa weey qaadkii waxa weey haduu ilaahay idinkii leeyahay shaqadii la dhibaateeyo oo qaadkii waxa weey shaqadii tareen laga badcati la badiyo oo waxaan ku soconayna gaarsiyo waxa dhacday in shaqadii ay istaagto oo waxa wadooyinkii iyo caruurtii iyo ilmihii iyo xoolihii meelkiisu u dhawan yahay oo dalkii waxa weey u burburinayo oo nidaam darro u timid oo amni darro u taagan yahay oo meelkiisu wixii ay dhawayaan sidaa daraadeed hadii maanta arintaas dawladdu aysan wax ka qaban oo aysan soo faragelin waxa dhici doonta in maanta dadka badan ka banaan baxaan oo shacabka gobolka Baraad uu banaan baxo oo waxa weeye amni darro ay dhacdo oo waxa weeye sida daraadeed dawladdu weyn arintaa wax ka qabato oo maanta arinta ay soo farageliso gudigu gaaxal maahan oo noo magaalin gargaar waliba gaaxal maahan oo noo magaalin gargaar xilka kuwaas noo hayaa haajadka nagu xakuma xabis intay nugu rideen bay xashaashayaan warqaadka laga keena keeyoon wax laga jarayn jahliga loo dhiibabe ciisu yahay mid quura ilaahu maaligoo maantaynoo maciin haddii ilaahay idinkeeda leeyahay shaqada sida loo sheegay shaqo ku socon mayso waxaa u dhameeyey niman guddiya oo Nairobi jooga iyo guddiga nimanka sheegta oo Muqdisho jooga shaqadii jaadka Muqdisho imaan jiray labadaas guddi baa u dhameeyey magaaladu waa xiran tahay waxaan markaa haddii ilaahay idinkeeda leeyahay aan baaq u jeedinayaa inta ganacsigu uu quseeyo oo caqliga u saaxiibka sida dawladda culimada diinka wax garadka Muqdisho dadkan matala intaasan baaq u jeedinayaa arintaa inay soo farageliyaan haddii laga soo jawaabi waayo 24 saac oo soo socota qaadkaas in la soo farageliyo sida shaqadu ku socon lahayd haddii aan go'aan laga soo saarin oo cid soo farageliso la waayo waxaan ku dhawaaqayaa anoo gudoomiyihii qaqaaleeda Muqdisho in aan joojinayna shaqada 24 saac ka bacdi hadii la soo farageliyo ma arti shaqadu say ku socon lahayd wax laga qabtana waa sida aan cabashada u jeedinayna baaqa u jeedinayna hadii laakiin aan laga jawaabin 24 saac ka bacdi waa joojinayna qaadka hadaan laga soo jawaabin waa ku dhibaateysana waa joojinayna waxaan baaq u dirahay dadka 17 gadmo degmo oo degan oo qaadka ku gada oo dadka gobolada jaadka ka dega ay ka duwan yihiin waxaan leeyahay qaadkaas hadaan wax laga qaban waa joojinaynaa baaqa dhageysta waa noo mudaharaad waa joojinaynaa mudane madaxweyne hoosna soo fiiri dadka ma tashidana anaga hoosna soo fiiri dadka ma tashidana madaxweyne shacabka jadwalaha kuma jirbiya dadka ma tashi shacab madaxweyne ina anaga hoos noo soo firi isku da madaxweyne hadii arinta wax la wada naftiyaga noo sheeg anaga gaalan qaadana jaadka waa iska dhaafeyna waa joojineyna Zakaria Ahmed Muuse TV ga shaqo leh Muqdisho.